shirkadda nadaafadda gobolka banaadir eco ayaa ka jawaab celisay isanqabsi dhinac dhulalka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhex marayay madaxda ugu sarsaraysa dowladda federaalka soomaaliya iyo maamuladii soo maray gobolka banaadir maxamed yuusuf oo ah maareeyaha shirkaddani oo shir jaraa'id saxaafadda maanta ugu qabtay magaalada muqdisho ayaa xusay inay si sharciya ku qaateen waxaana uu sheegay in heshiis uu kula galay maamulka gobolka banaadir inay ugu adeegayaan bulshada soomaaliyeed mowqifka shirkadda inaanu cadayno bulshada iyo mujtamaca u cadayno halka aan kaga jirno isqabqabsiga siyaasadeed iyo sababta keentay iyo waxa nagu kallifay inaanu maanta hadalno. Shirkadda nadaafadda gobolka banaadir ee eco waxay waddanka timid 2016 November actually. November bay waddanka timid waxay shaqo bilowday January 2016 bay shaqo bilowday waxaa barnaamijka aanu markii hore waxaa kasoo qayb galay madaxdii dalka waxaa nagu dhiirigeliyey madaxdii dalka waxaa nagu taageeray madaxdii dalka markaa jirtay waxaanu go'aansanay si aanu wax ka beddel ugu samayno qaabka looga nool yahay dalkeenna inaan xaq u leenahay maadaama wiilashiisii aan nahay inaanu samayno maalgelin aanu ku maalgelinayno kharash badan lacag aada u tiro badan heshiis aanu la galay dowladda hoose baaxigay kaas marka fayskii koowaad waa fulay wuxuu ahaa fayska koowaad in 17 degmo nadaafadeeda laga shaqeeyo annagoo 7 guud ee meelaha wadooyinka iyo meelaha baahida ay ka jirto nadaafadeed si alla dartiya annagoon cidna abaal uga rabin cidna aanna lacag uga qaadan aanu annaga u qabanayn fayskii koowaad waa noo hirgalay waxaa loo fadhiyey hadda fayskii labaad buu ahaa oo ah in mar labaad kharash intii la geliyey kambanigeena waa multimillion company weeye kharash intii la geliyey markii hore in mar labaad la geliyo oo hadda waxaan insha allahu tacaala bahda saxaafaddana ku casubi doonaa furitaanka wejigeena labaad ee shirkadda wejiga saddexaad ee heshiiska dowladda hoose ku jirayna wuxuu ahaa inaanu keenno dalka warshad recycling factory ah oo dhalinaysa tamarta manfacna ka keenaysa qashinkaas la daadinayo horta shirkadda nadaafadda gobolka banaadir waa taas bulshada maxay u qabatay maxayse u tahay waxaan qabannay waxqabadkayaga isagoo barnaamijana waa daawan doontaan insha allahu tacaala waxaanu qabannay wadooyin waxaa jira aan la marin 12 ama 22 oo shirkaddu ay furtay iyadoon cidna abaal iyo ajar uga qaaday dhanka kalena isagoo hadalkiisa sii watay ayaa dowladda federaalka soomaaliya waxa uu ku codsaday inay siiyaan goobo ay ugu adeegaan bulshada shirkadda eco ma jirto hal taako oo dhul hanti guud ah ama dowladeed ah oo ay gacanta ku hayso oo ay leedahay iyada la siiyey waxaan nahay shirkad soomaaliyeed waxaan xaq u leenahay ixtiraam waxaan xaq u leenahay walaalnimo waxaan xaq u leenahay in nala ogaado xuquuqda qof kasta muwaadina soomaaliyeed leeyahay dhulka annagu shuqul kuma lihin nalama siinin maxaa la yidhaahdaa arrintani ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo digreeto kasoo saaray si sharci darraa lagu isticmaali karin dhulka danta guud ee hantida qaranka soomaaliyeed سعيدة محمد عرطان سعيدة فالون بلشة تي في مقالة مقدشو